sm illahi raxmaani iraxiim asalaam ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub xidigaha tiyub iyo shirka xogaha ayaad naga daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada muqdisho jubbaland iyo puntlandna ay bannaanka ka joogaan iyo e, xogaha la xihiira waxa laga wada hadlay e, shalay iyo e, maanta waxa la filayo e, ayaan eegaynaa xogahaasi ee maqnaanshiyaha buntland iyo e, jubbaland maqnaanshiyahooda ma sababi kartaa in qayb ka mida dalka ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo qayb ka mida dalkana doorasho dadban ay ka dhacdo waan eegaynaa aragtiyada ay siyaasiyiinta soo bandhigayaan haddii ay tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaha tiyube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa maalinnimo isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay sideed iyo labaatanka oktoobar labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarna sida muuqata shirka golaha wadatashiga qaran maalinkiisii labaad ayuu galay waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ay macquul tahay maanta in lasoo gebagebeeyo shirka shirkan waxaa fadhiya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariiyo qoorqoor madaxweynaha jubbaland madaxweynaha e maamulka hirshabeelle cali guudlaawo xuseen madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen gudoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaha soomaaliya raiisal wasaaraha soomaaliya iyo raiisal wasaare ku-xigeenka dalka sida wararku ay sheegayaan rajada laga qabo axmed madoobe weli way ka taagan tahay villada taa oo ah in marka ugu dambaysa uu shirkan ka qaybgeli doono uuna gaari doono magaalada muqdisho marka loo eego cadaadiska xooggan ee saaran madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ilaa iyo kenya madaxweynaheeda ayaa arrintan faraha kula jira oo axmed madoobe ku cadaadinaya in magaalada muqdisho uu ka dego inta aan la soo gebagebaynin shirka golaha wadatashiga qaran su'aalaha taagan waxaa ka mid a shirkan go'aan nuuceee kasoo bixi kara shirkan go'aanka ka soo bixi doona ma wuxuu kala qaybin doonaa ummadda soomaaliyeed mise wuxuu isku hayn doonaa ummadda soomaaliyeed haddii shirkan ay isku raacaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed gobolka banaadir ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo raiisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka waxaa loo arkaa haddii ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah in soomaaliya mugdi badan ay galayso sababto axmed madobe wuxuu diidan yahay doorasho qof iyo cod ah in xilligan dalka ay ka dhacdo siciid cabdulaahi dani doorasho qof iyo cod ah wuu tijaabiyey degmooyinku ka soo tijaabiyey awoodna wuu u leeyahay in deegaanadiisa uu ka qabto sababto ah buntland deegaanadeeda waa xor waa laysugu gudbi karaa meel allaala meeshaa doonta tagi kartaa deegaankaad doontid ayaad ku socdaali kartaa habeen iyo maalin meel isbaara taala ma laha meel laguugu dhibaataynaya ma laha argixiso ma joogto jubbaland kismaayoay ku eg tahay laakiin amni waay kismaayo naftirkeeda waxaana madaxweyne axmed madoobe uu ku doodayaa al-shabaabaa haysta dalkii al-shabaab aan iska kicino waa weji laakiin doorashadii al-shabaab in la kala saaro oo isagu hal sano dheeraada sharcidarro uu ku joogay uusanna sii joogi karin dadka falankaynaya arrimaha siyaasadda gudaha soomaaliya waxay leeyihiin haddii ay madaxdan isku raacaan doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanaynaa saddex maamul goboleed iyo gobolka banaadir waa musiibo kale oo soomaaliya usoo hoyatay iyo kala qaybin ummadda soomaaliyeed taasi oo madaxweynaha soomaaliya cambaar ku noqonaysa haddii madaxdan ay yidhaahdaan war axmed madoobe isiciidani aan doonno waddo kasta aan u marno aan la xaalno aan la farhiisano shirkanna halkan aan ku joojino waa tan keliya ee badbaadin karta jiritaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isla markaana isku hayn karta ummadda soomaaliyeed oo dhan ayaa la aaminsan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud dadka xafiiskiisa ka agdhow waxay leeyihiin weli madaxweynaha ma joojin ereyga ah loo joojin maayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa dad gaar ah inaysan dabar ku hayn karin dowladnimada wuxuu sheegayaa dad gaara inay ka macaashayeen dastuurkii soomaaliyeed ee abada kunabaiyotobankii lagu saxeixay garowgrowiyo growr marka wuxuu leeyahay madaxweynaha soomaaliya intan wixii ka badan dad gaar ahaaneed uma xidhnaan karo oo siyaasiyiin gaara uma xirnaan karo dastuurka waa laga soconayaa haddiise waa laga soconayaa madaxweyne xasan shekh maxamuud uu ku adkaysto waxaa loo arkaa in xaaladdu ay faraha ka bixi karto khudbaddii ugu dambaysay ee uu jeediyey madaxweyne siciid cabdulaahi dani waad arkayseen wuxuu weerar toosa ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo si toosa u sheegay in magaalada muqdisho aysan dawlad ka soo socon oo xitaa dadka muqdisho loo diiday inay is-doortaan madaxweynihiina uu leeyahay doorasho qof iyo codda ayaan qabanaya sababta uu madaxweynaha u yidhi maayarka muqdisho anigaa magacaabaya duqa muqdisho idinkaa dooranaya iyo golaha deegaanka xildhibaanada noqonaya iyaduona layaab kale ayay noqotay haddaba odayaashan shirka fadhiya indhaha ummadda soomaaliyeed iyo indhaha caalamkaba waxay ku sii jeedaan war maxaa la qori doonaa maanta haddii maanta shirka uu sii socdo berita maxaa la qori doonaa shirkii hore isagoo shan iyo toban cisho ee dabcan iska socday oo dadkuna ay guryahooda iska joogeen madaxda ayaa ugu dambeyn xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ay ka soo baxday oo lagu leeyahay wadatashiyo ayaa la kala aaday shirka ma fashilmin uuna sii socon doonaa raiisul wasaareha soomaaliya waa tii uu hadlay isaguna uu ummadda soomaaliyeed u sheegay in wadatashiyo la kala aaday oo shirka uusan fashilmin welina shirkan xaalad culus ayuu ku jiraa sababtoo ah go'aannada ka soo baxaahi hal dhinac ayay noqon karaan haddii doorasho qof ii codda wa-aadiina ay dhahaanna xaaladda way sii cuslaan kartaa oo waxaa muuqata in ay ka sii dari karto khilaafka siyaasadeed iyo xiisadda ka taagan xilligan gudaha dalka shirkan in uu fashilmay dadka qaar waxay tusaale u soo qaadanayaan in isku aag ay noqdeen muddo dheer kadib siciid cabdulaahi dani iyo axmed maxamed islaam axmed medoobe iyadoo saciid dani si toosoo uu sheegay in jubbaland ay ku taageerayaan doorashooyinka ay qabsanayaan xitaa ay ciidan u soo dirayaan si ammaankooda loo sugo taasi oo ka dhigan in madaxweynaha soomaaliya aad loo kulaalayo isla markaana qorshihii uu waday ee doorasho qof io cod ah meesha uu ka baxayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud mucaaradka waxay ku eedeynayaan sababta hadda uu ugu khasbayo madaxda maamul goboleedyada muddokordhin inay tahay in isaga dayk uu doonayo muddokordhin inuu helo taasi oo isla madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo mucaarad ah uu ka diiday maxamed cabdulaahi farmaajo xaaladda shirkan aad bay u kasan tahay ummadda soomaaliyeedna waxaa indhaha lagu hayaa bugavilla somaaliya bogga ra-iisul wasaaraha soomaaliya xafiiskiisa iyo telefishinka dawladda soomaaliya bal maxaa la qori doonaa waa waxyaabaha lays weydiinayo iyadoo dadku qaar ay u arkaan in shirkan shimbiryahow heesa uu keliya uu kusoo idlaan doono waxna aysan sheegi doonin ayna hadli doonaan madaxdan oo qoraalladooda iyo saxiixoodaba lagu arki doono baraha bulshada wixii ku soo kordhaa ee shirkan isha ayaan si gaar ahanayd ugu hayn doonnaa xogta dhabta ah ee ka soo kororta shirkanna e halkan kusii hay indhaha qofka ugu horeeya ee daawan doona adigaa noqon doona biidnillaahi kariim ee afayeenka isagoo xale hadlayay v o e u hadlayay cabdiraxmaan xudeyfe wuxuu sheegay daawadayaal in maanta hey. He in lasoo gebagabeeya ay macquul tahay ilaa iyo britain in lasoo gebagabeeye ay macquul tahay laakiin waxaa loo badinayaa in maanta lasoo gebagabeyn doono muuqaalkana kalxiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo